حلبان احمد محمد ديري نعنا عمال مهي قدن بيه كشقيني سدو عاوين لها داد كدن يرتي كردقن مقالة ده هرقيسة ايا قويسس كلدوون او كنول ديگان كمسال لها اي مقالة ده هرقيسة وحو قارسية ديقى كلدوون اي سوكو چرا لعاق قويسس كان ده يرتا وقاركود نهايستانو بد كلدوون ايا داد كچيرن مسكح ده ايا غورين تي وحو قاري هو يهايستا عرور يويل مسكح ده كحانو سن ايا وحانو قارسية ديق لعاق حلبان كو هل كان كهد ليا ايا يري waxa halkan waxaan joognaa reerkii saboolka ahaa ee ayaan joognaa laba reer oo kale iyo qaar kale oo soo maray waan meel mari doonaa qaar kale oo dadka farbadan kale oo soo maro marka jaleedii ay in kaadif ayaa habar yariin in ku soo dhiibtay kaalmadaas waxaan jecelahay inaad iga gudoontaan wixii kale helana waan leenimanayaa guriga uu socdaa guri wanaagsan baa uga socda magaalada agteeda marka insha Allah bismillaah kariim carruurtaasu ayaan dhow iskuuladii macaamadaha ayay u soo dhawaan doonaa hooyada qoyskan ayaa iyaduna goobtaasi ka hadashay waxaana u mahadnaqday dhibaana axmed maxamed deeriye nacnac waxaanay tiri jaaliyaddii ay ka timidna waan u ducaynayaa waana kaa gudoon inankinoo kaa xanuunsanayo waana kaa dayhayna gacanta ku hayna dhanka kale xildhibaan axmed maxamed deeriye nacnac wuu sii watay qaybinta iyo caawinta dadka dayarta waxaan u gaadhay qoyska kooban lix qof oo afar ka mid ah xanuunsanayaan waxaan u gaadhsiiyey deeq lacaga waa kan mar kale xildhibaanka oo goobtani gaadhay ee gabadhuna barkada kaga dhacday waa reer iska alxamdulilah rabbil caalamiin iska mashqaysan wixii wax soo taraayade waa kuwaas u arkaynaa imikana qolada kaadhif ayaa lacagtii soo dirtay oo dadkan u qaybqaybinay ka mid yihiin marka waxaan leeyahay waa mahadsantiin dadka muxsiniinta meel kasta jooga especially charity in Cardiff jooga ee ku hooyay shalay ilaa aanu shalay qaybinay imkana naga hooyay intan mid ka mid a qoyskan ayaa iyaduna halkaas ka hadashay waxaana u mahadnaqday xildhibaanka insha allah ilaahay idinkana idkaysa mariyo ilaahay qolada tvga si fiican noo soo booqday ilaahay waan idin baryana ilahay caafimaad sareecan iyo asaaqad barkale qolada lacagta noo soo dirtay ilaahay khayr ha siiyo si kastaba ahaatee xilli magaalada hargeysa ay ka jirto dhaxan darani uu xildhibaan axmed maxamed deeriye nacnac u kacay siduu caawin lahaa dadka danyarta isagoo maalmihii ugu dambeeyeyna gaadhsiiyey deeqo kala duwan oo isugu jira dhar lacag iyo agab kala duwan ismaan axmed ismaan star tv hargeysa